وزيرك مالية بوتلان عبد الله السعيد عارشة أي عش شرف وسميي دلني يا رضا إسح القام يا شقرو سدوفا فاين تور كاسين وقصو دري وريا يجا محمد نظيف شرة وزيرك وزارة مالية دولة بنتلان عبد القادر السعيد عرشة دقاتشا يا كل عش شرف يديه جرين سقوط شرطة وقبتين دلني يا رضا إسح القام يا شبنتلان قيب توضع قرنو يهرمود بانو نهاي ugoreentii munaasabadda oo ka dhacday hotel gufure waxaa ka hadlay xildhibaan maxamuud ismaaciil oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada qardho wasiirka ayaa sidoo kale to dhalinyarada kala qayb qaatay shaqooyin ay ka wadeen mid ka mid ah wadooyinka magaalada kuwaas taasi oo ku saleysnayd calaamadeyn iyo sidoo kale to ranjeen lagu sameeyay wadada waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo waxay mudan yihiin in la garab istaago waxay mudan yihiin in la garab istaago waliba lagu garab istaago shaqada wanaagsan oo ay ka wadaan wadanka horumar kale wax weeye waxaan leenahay marka aad iyo aad mahadsan yahay dhalinyarta waxaan leeyahay iyagana dhalinyaro wax weeye dalku idinku idin baahan yahay waxaa la dhahaa duul weliba duryaadka u kacbay doorku noqotaa qolo kasta dhalinyarteeda ay meel ku gaartaa wadankeena soomaaliya dadkii gumaystaha ka saaray dalkii xorriyadda dhaliyay waxay ahaayeen dhalinyaro aad iyo aad u da'yar oo idinka idin laleen hadda waxaa ogaataan mas-uuliyadda dalka inaga saaran ay tahay waajib inagu tahay qof kastoo inaga midna ay tahay inuu ka qayb qaato horumarka wadanka cali yuusuf maxamuud guddoomiyaha isxilqaamayaasha puntland qaybtooda qardho iyo sidoo kaleeto axmed muuse cali oo ah xogayaha guud ee dhallinyarada isxilqaamayaasha puntland oo goobta ka hadlay waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay u qabsoomay muddadii ay joogeen dhallinyaradan aada arkaysid waa dhallinyaro isxilqaamayaal dhalinyaradan waxay u istaageen horumarka dalkooda siday u qurxin lahaayeen mudane wasiir aad baan kaaga mahadcelinaynaa horta middaas midda labaad dhalinyaradan ujeedkooda waxa weeye in ay dib u soo nooleeyaan horumarka deegaanka mudane wasiir haddaan nahay qabayaasha puntland waxaan ku faraxsan nahay haddii mid naga mid ah ama laba naga mid ah ama degmooyin naga mid ah ay casimaan wasiiradu dhiirigeliyaan waxay noola mid tahay annagoo dhammaantii nala dhiirigeliyay taa waa kaaga mahadcelinaynaa qaar ka mid a ka soo qaybgalayaashii iyo madax ka socotay dowladda ayaa iyaguna goobta ka hadlay dowladaha hoose ayaa lagu yaqaanay inay dhulka calaamadiya wadooyinka hagaajiyaan xaaqaan halka waxaan ugu imid koox yaroo dhallinyaro ah islamarkaana hawshii wada haddii aan weydiiyoon ku ihi wasaaradeed ka tirsan tihiin wasaaradeed ka tirsan tihiin hay-adeedii wada waxay igu yidhaahdeen waxaan nahay dad u taagan inay dalkooda iyo deegaankooda qurxiyaan dabeetana waxaan idhi waxaa loo baahan yahay marka in la aasaaso wasaaradda isxilqaamayaasha puntland siyaasadda aad ka maarmaysaani waa siyaasadda iskaqabsiga ah waa siyaasadda iska horkeenka ah waa siyaasadda aan meelay u socoto iyo majalahayne hebel ku dhekeliya taqaana laakiin siyaasadda kama maarmi kartaano waxa weeye maanta caalamku waxa ku socda waa siyaasade waxaa la idinka baahanyahay siyaasad hufan oo idin midaynaysa oo mid idinka dhigaysa oo aad isu taagtaaniin inaad idinku hormood ka noqotaanin siyaasadda waddanka sida aad haddee hormood u tihiin dhinac walba inaad hormood ugu noqotaan baa laydinka rabaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda puntland cabduqaadir siciid carshe dhaqaaji waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la taageero dhallinyarada isla markaasna lagu dhiirigeliyo shaqada isxilqaanka ah ee ka wadaan deegaanada puntland wasiirka ayaa kula dardaarmay dhallinyaradu inay halkaasi ka sii wadaan shaqada dhallinyaro wadaniyad baan isku ogaanaynaa in lagu shaqeeyo wadaniya hadduu qof ka shaqeeyo daacadnimada ku shaqeeyo adduun iyo aakhiraduna wax waayi maayo bannaanka hadduu qofku xaaqo cidlada ah wax waayi maayo marka aad baad u mahadsantihiin waa idinku dhiirigelinayaa in dadka wanaagsani dowladda ku soo biiraan olo dhallinyarada haddar golaha wasiirada waa ku jiraan wasiiro badan baa ku jira oo dhallinyaro ah marka hooska laga soo bilaabo dowladda ha la soo galo waxa la saxo haddaan laa ku run yahay maskaxdiinaa fiican oo fireysha aad baad u mahadsantihiin inahaasu baan rabaa inaan idhaahdo maxamuud nadiif shire somali cable tv qardho